laba askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee admis gaar ahaan kuwa ka socda dalka uganda ayaa waxaa loo maxkamadeynayaa fulaynimo darteed bayaan kasoo baxay milatariga dalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in askartaas loo maxkamadeynayo gooba ay soo warareen al-shabaab isla markaasina ciidankooga ay ku dhiiri gelin waaya inay isdifaacaan maxkamad ku taalla caasimada dalkii muqdisho ayaa waxay maxkamadeyneysaa askartaas ma saraakiishaas ka socdaa dalka uganda waxaana loo maxkamadeynayaa fulinnimo darteed warbixintan oou soo saaray milatariga dalkaas isla markaasina lagu baahiyey mid kamid a wargeysyada caalamka ugu afka dheer ayaa lagu yidhi laba sargaal oo ka tirsan ciidamada dalka uganda ee gaar ahaan kuwa nabad ilaalinta admis ee soomaaliya ayaa waxaa loo maxkamadeynayaa fulinnimo darteed kodib markii al-shabaab weerar kusoo qaadeen xere ay ku sugnaayeen taas oo xeradaas lagu magacaabo buullamareer kooxda al-shabaab ayaa weerartay xeradaas buulamareer isla markaasina waxaa ka dhashay khasaaro aadau kala duwan milatariga dalka uganda ayaa khamiistii lasoo dhaafay islamarkaasina sheegay in la maxkamadeynayo laba sargaal oo ka tirsan ciidamada dalkaas maxkamada qalabka sida oo si ku-meel gaada uga shaqeysa caasimada dalkee muqdisho ayaa waxa ay bilowday dhageysiga kiiskaas fulanimada ah ama dacwaddaas lagu soo ogay saraakiishaas waana laba sargaal oo kala haystay xiryo kala duwan saraakiishaasi sarsare oo ciidamadooda ku dhiiri gelin waayey inay isa daafacaan al-shabaab fulinimo darteed ayaan loo maxkamadeynaya khasaare kala duwan ayaa ka dhashay kooxda al-shabaab markii ay soo weerartay saldhiggaas bullamareer weerarka kooxda al-shabaab soo qaadeen waxa ku dhintay konton iyo afar askar oo ka tirsan ciidamada admis gaar ahaan kuwa uganda sida bayaanka lagu caddeeyey waxa ay sheegeen in weerarkaasi aa mid khasaare badan geystay waxay sidoo kale bayaanka ku cadeeyeen in qalab laga furtay ciidamadii halkaasi kusugnaa bullamareer maxkamadda ciidamada qalabka sida ee g c m loosoo gaabiyo ee uu guddoomiyo robert mugame ayaa dacwad kusoo ogtay laba sargaal xigeen oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee dalkaas oo lagu kala magacaabo maac stephen oluka iyo sida oo kale maacsodyok abor oo ka tirsan ciidamada uganda ee nabad ilaalinta dalkeena u jooga maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ma ay sheegtay in maxkamad la saaray maalintii shalay ahaa warqoraalah oo kasoo baxay milatariga dalkaas gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee uganda oo bayaanka ku sheegay in jab xoogan ciidankaasi soo gaadhay oo labadaas askar ay mudan yihiin in la maxkamadeeyo maadaama ciidankii ka sareeyey ay gubaabin waayeen al-shabaabna halkaas ay ku furteen qarab badan war-saxaafadeedka oo aada u dheeraa waxay ku sheegeen in ciidamadaas la maxkamadeynayo na soo saari doono xukunkooga sidoo kale waxa ay tilmaameen ka inay kasii shaqeynayaan soomaaliya oo ay isdaafacayaan islamarkaasina ciidamadooda waxay ku tilmaameen kuwa geesiyo ah waxa ay sidoo kale warar-saxaafadeedka lagu tilmaamay qalabka al-shabaab ka furatay ee ciidamada saraakiishu ay ku boorin waayeen inay ilaaliyaan inay tahay mid baalmarsan sharciga u yaalla dalkaas iyo ciidamadooda ee loosoo gaabiyo u b d f وحين الشيئين إنه يتايمد شرعي بالمرسن مرسل ولو محكمة دين كرو عدم دي إلالون وقايا قلبك عيدن كا الشباب مالك لدوان وحائي ويرتا يقوبها كالدوان اللي يكون إذا يهين عدم دا نبا دي لالين تصمالي أو تشوقا قواس ودل كاكا سوق الميلك هدوان بيان كيان نلقوا عدي إن الشباب باي فرطة قلب عيدن وقايا دب بذن أفر إيه قنطن أسكري أيها اللي قد إليه waxaa se cajiib ah in askartani loo maxkamadaynayo fulinimo darteed sida <imited> qoraalka iyagu u dhigeen ama ay bayaanka ay soo saareen ay u dhigeen waxnaa xukunkaas riday maxkamad si ku-meelgaada ugu taalla caasimada <imited> dalkee muqdisho